السلام الله عليكم ورحمة وبركاته أهلا وسهلا ومرحبا بكم دمان كسر دوادا مقالكا وانو قهد لدونو حالة دا ديغان كامن كونجي حافظ دا اسلي سومالي دو اي دكتو اي كاتر سنتاي عما حافظ دا سومالي دا اسلي اي كاتر سنتاي halkaasii waa af Soomaali aan wanaagsanayn markii la dhaho xaafada Soomaalida doctor macnaheedu waxay tahay ayna lahayn deegan laakiin halmaan hadal kuma jiray xaafada Soomaalida isli deegan baarlamaanka kaaman kunji arinta aan ka hadlayno mudooyinkan waxa socday arin aad wada maqleysan oo la xiriirta afdoobyo arur la weyn hayo dhac qac iyo qub qeylo waalidiin cabanaya xildhibaanka had iyo xeebo kale arimahaasi oo dhan mudooyinkan waxay ahaayeen kuwo lagu raadjoogay xugoodana la raadinayay waxaad ogeydeen in qaar ka mid ah gabdhaha afduubka loo haystay la soo badbaadiyay oo la helay arinta laakiin aan cidina isweydiinin waliba waxyaabahan markii dhinaca Soomaalida aan dhahno waa ay markiiba waa loogaanay wax maadaama dad familiar nahay oo hal bulsho inuu nahay laakiin dadkan kaleeto ee deegaanka kaaman kuunji degan xaafadaha kaleeto aad looma ogaanaynin ciladaha iyo xeebaha jira markii laga reebo dadka maamulka ah iyo laamaha amaanka iyo xeebahaasi laakiin shacabiyan xaafadiisii li dadka ku nooli wax badan oo xogameyn ka haynin amaba dadka kale to mid koodna waxa hadda soo baxday oo aad ogeydeen oo aan shalayto idin la wadaagnay nin Kenyan aha oo ka soo jeeda ismaamulka Kakamega Wanjalana la dhaho oo carruurta yaryar afduubta kadib madax furasho waalidkooda waydiista hadii la siin waayeen dila deegaanka kaaman kuunji waxa uu ka afduubtay caruurtii qaar ka mid ah waa la dilay waliba wiil yar oo nin aad u firfircoon ah oo ciyaar isku leeyaha banoonidan ciyaari jiray ayuu ahaa ee wiilkaas waa uu dilay kuwo walaal yahay waalidiinta intuu u yimaado oo taleefan uu ka soo xulay halka caruurtooda afduubto taleefan uu ka soo wici jiray wuxuu dhigi jiray ilmihiina madax furashaan u haystaa lacagta intaas iyo intaas ma isiinaysan mise waan dila dawladda sida la yiri wad garanaysan culayska iyo rafaadka iyo dibka ay leedahay arintaas kadib waalidiinta cidu ilaahay u sahlana ilaahay baa u sahlayo kasoo badbaadinay cidii kale tana waa u dilahay kadib dabagal dheer oo laamaha amaanku ay ku sameeyeen ninka isaga ahaa waa la soo qabtay xabsiga ayaa loo taxabay su'aalo ayaa la waydiyay sida ay hay'adda sirdoonka wadanka ay ku shaacisay baraheeda bulshada ninkaas gacantooda ayuu soo galay su'aalo kala duwan ilaa ninkan arrimahaas uu sameen jiray laakiin waxba badan lagama ogeyno macluumaad kadib markii isagii gacanta lagu dhigay waxa soo baxday warar kale oo waxa soo baxay la xiriira ninkan oo dheeraad ilaa 13 cunug ayuu afduubtay ninkani oo u dilay ciyaalkaasi iyaga ahaa lama oga Soomaali may ku jirtaa makiinyanka kala kaliyeeta qaabkeebu uu afduuban jiray iyo sida laakiin wuxuu sheegay in uu waalidkood madax furasho weydiisan jiray haddii madax furashada la siin waayo uu dili jiray wuxuu ku aasi jiray xaafad la yiraahdo ama deegaan la yiraahdo Kabete oo isla magaalada Nairobi ku yaala maanta waa la kaxeeyay Kabete ayuu laamaha amaanka geeyay CID-da waxa loo sheegay nagee meeshii aad wax ku aasi jirtay halka carruurta ku aasi jiray ayuu geeyay dad badan waxay isweydiinayaan ninkan oo kaaman kuunji oo kala tanto ilma ka afdubto Kabete oo kala to geyn hayay sababta oo iyo sida wixiga wuxuu meeshaas iyada aha oo deer dhul duur aha oo waxa weeye geedalo oo hawda wuxuu arintan ninkan waxa la ogaaday in iskuul dadka dhimirka ka xanuunsan lagu dabiibi jiray oo meesha ku yaala ama lagu dhaqan celin jiray hawlahooda caafimaadna laga shaqeyn jiray iskuulkaasi ninkani waxa la sheegay inuu markuu jiritaanka iskuulka ku jiray ayuuna ku bartay Kabete iyo meesha duurka ee ilmaha geyn jiray ilmaha markuu halkaasii geeyo hadii uu ilmihii lacag ka helo alla sahal hadii kale tana waa uu socodsiin jiray sida uu isaguba sheegay una hadalka u dhigay marka aad fiiriso xaaladahaas oo kaleeto iyo waalidiinta walwalka iyo walaaca haysta iyo arrimahan oo mudooyinkii u dambeeyayba soo kordhay waxay ku tusinaysaa in baahida iyo gaajada iyo rafaadka batay iyo dhaqaale la'aantu ay waxyaabo kaleeto xitaa keeni karaan markii la fiiriyo guud ahaan wadanka Kenya laakiin laamaha amaanka inkasta oo wadanku uu musuqmaasuq uu la ciirciirayo musuqmaasuq waxyaabo mar walba ka jira yihiin
هدنا لامها أمانكو دادالك لدوان أي سميان مركي أو أرين أي صوب حدنا سيدا أقول لخصيها بدن أي إنت بدن أقول جوابان وح إنت هكدن بيهو هدبا والدين تير دالي عيال كاس إياقاها إيه ونينكاني أفدوبان أي وحي سمينا يان ديبت بحيو شاليتو وحي كسميان سليقة بوليستيشن كشاوري مويا أي كسميان maanta waxay ka sameeyeen xarunta DC ga ay ka sameeyeen intaas waalidintu shalay waxay codsanayeen oo shawrimooy laamaha amniga ciidamada booliska ee saldhiga ka codsanayeen ninkan gacanta idinku ku haynina haysanina meel la hageynna maxkamadaha noogin cadaalad inuu ninkan helo hadii loo baahan yahay anaga gacantana laga soo galiyo anaga shaqo ka qabanayna kiyana deewaba la yaqaanay oo qofkii khalad lagu toonsan yahay ama ba tuugada oo kale tiyo taayir gaariba hadii la rabo la gelin oo lagu guba waa aada kiyan ku xitaa duu walaalka ayaa looma naxariisto qof dambi marka lagu hayo dadka shacabkii gacanta ku hayaan ma u naxariistan hore laga socodsiya waa dhaqan wadanka ka jiraba oo loo tureynin qofka noocaas oo kale ta kii lacagaha iyo xeebaha kale ta xadayba sida u galeeyana qof binaadam intuu xadayo haddana dilaya waalidkii oo ciiloon oo taagan maxaad u maleeyneysa de waxay ku sameyn lahayeen kulay waa iska garan kartaa waxa ay leedahay iyo waliba talaabada ay qaadi lahaayeen intaba kadib way ka tageen oo waxay tageen saldhiga oo DC ga waxayna ka dalbanayeen DC ga in ninkan ama waalidintu gabi ahaanba ay cadaalad helaan ninkana uu gacanta la soo geliyo oo shaqo laga qabto laakiin ilaa iyo hadda laamaha amaanku waxay ku raadinayaan ninkan xog dheeraad ah dawladdu waad garanaysaan waxa maama waxa jirta ah inda quraanjo iyo inda dawladnimada lama garto dawladdu halkay waxaan aragto waxyaabo badan waxa laga yaaba kali inaysan isaga ahayn ay yihiin shabakado badan oo isku xiran waxaas dawladdu marka isagii ba hada la wadaya laamaha amniga wareysanayaan mar waxa weeye la xanuujinaya mar waxa weeye si caadi ah loola hadlaya marba meel la geenaya si xoga dheeraad aha looga helo umaduna ay ku badbaado waxa xusid mudan carruurta 13 ka oo warbaahinta waddanka Kenya gaasadiyada dhamaan ay sheegayaan sababta ama sida uu ninkani arintaas ugu suurta gashay in xitaa Soomaaliyeen ku jiraan cidna kama warhayso cidda ay noqon doonaan lama ogo baaritaankoodii ayaa la raadinayaa meeshaas markii hadii ay soo saaraan lama amaanku oo kale too baaritaanno lagu sameeyo waalidiin badan carruur ka maqan yihiin ba jire kuwa ay noqon doonaan lama ogo waxyaabaha soo dhan marka waa dadaalo ay laamaha amaanku wadaan ninkan marka waxba laguma degdegin in dhibaato kale tii iyo wixii loo geysto laakiin dadka waalidka laamaha amaanku waxay u ballan qaadeen inay cadaalad heli doonaan waxa arintan sidoo kale tii dhinaca kaga jira xildhibaanka deegaan baarlamaanka Kamun Kunji Yuusuf Xasan Cabdi oo isaguna la dadaalaya waalidiinta deegaanka laga soo doorto laamaha amaankana arimahan ku daba jooga xogaha iyo waxyaabaha saad ogeydeen ba gabdhihii la soo dhaafay waxa xusid mudan in warka ninkan iyo waliba wararkii kale afduubyada gabdhaha Soomaalida inaad halkan ka daawanayseen oo aad xogo kala duwan ka helayseen mar walbana maadaama oo xiriirka dhinaca laamaha amaanka deegaanka iyo guud ahaan uu wanaagsan yahay xogo kala duwan oo la xiriira wixii arrimaha noocaas oo kale ta ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa hadaba si aad wararkaas iyaga u heeshaan dadku u horhelana aad u noqotaan channelka subscribe saara si share galay oo asxaabtiina la wadaaga wixii aragtii ana iyo wixii su'aalana dhinaca hoose ee commentiga noogu reebatan iyo kulanti dambe nabadgelyo.